بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى نمعوينك أقوى وين إئو نسي وحاكمت بشهر رمضان أقبى قبى مريسة وحاكمت بشان خيرك إيا وناقة كجرتا بشان إله سبحانه وتعالى أقوط ترقلي أدو مذيسة إني كهلان دم بداف ولا ليال شليب أهد إن ده ضدك مؤمنين تا إني كدا ذنايين إلين فرحت أي أقبان قدوم كيسو قلتان كي رمضان ويا وحي أغايين إني تمت بالإله أغطى رقلي سبحانه وتعالى بالأي قدن بيغ الله قدافو نحريس الله أي كهلان نارت الله قحريو سيدا درتت أيام مانتنا وحاك قبانيسا إلين مرقياء ويا ضيف كي قيمة بدنا باسي تغايا ولا ليال فاروقتان كأدنى فاروقيس رمضان لمحزونون وكمرغي سنهاي وهي وحان نغتغيس بشي إيمانك وحان نغتغيو قبا قبا أهوالا ليال بشي ربي سبحانه وتعالى نحذيذ ويالي خيرات إبركو ينبضم مر الله لمركي تكتي روح ذوالا ليال وحادي عكرت إني دطف ربضان كتكتي آن لودن بدافن آن قوروهو ذنارت لغا حرينين هل مالين أنسومين ربي أن أدوان سبحانه وتعالى وعساك مرق بضن وكان نحذين بضن ضدك حلدو دو سائتهي إليهين ضدك اللوغو تلقلي إني رمضان كدن بقاردونين إنا لله وإنا إليه راجعون. من حرم خيرها فقد حرم. قف الله لقفك خير كيذا لغا قذيو لغا حاران تنميو أن لسينين أو أنهلين وقف لحاران تنميي وقف معناها هوغي وقف دلوبي خير او طن لغا حرمي ولا ليال. يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام وردتك ايمانك لغا هلي بو يري الهي وعكركينا لغو قري الصيام وعليذين كربا اناد سونتان. يا ايها الذين امنوا نادى ربي حقي كتمد واي وحينو كتمد خالق بقركينا قلقي إلهينا أبوري يي أسعطا إن الله لا إنت إيمان له أو ويل أو قبر أو رق أو دمر يا أيها الذين آمنوا قف إيمان له من مغلوه إلا وإستاقى إلا وسبرارقى إلا وسجستا ويا أيها الذين آمنوا قرآنكم مركوط المامو
وحبا لغريبا أما وحبا لفرا محالو يريا أيها الذين آمنوا أيغا وحمقلا أيغا آياتك اللدغيسته أيغا إلهي ناذذي سأودك رارعيا وردتك إيمانك له أجعل إني إمقلانو وردتك إيمانك له أي رمييو وردتك إيمانك له أي رب أمرك سقاذنا يوه كتب عليكم الصيام صوم بالذين كقر صوم إسلامك أمرك قاتان هدان صون محن هلينا هدان صون محن وبلن قاذيسا هدان صون محن قنينا مايا إسلامك أمرك اللي فليان إسلامك دين تألي كرقمان يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام صوم بودا إلى سبحانه وتعالى هذا بها الله صوم مسهلنا ما لنتي أردن وحعنن أضباهن ما لنتي أردن وحعبن أضيقو أومن ما لنتي أردن هقذنن شهو ذا حلاشة أضو أباهن مركاسة لسبر قليي أولي يري إذنك كليقين ما هني كما كتب على الذين من قبلكم وددك أذنك إذنك هريي سيدي اللوغو قري أوكالي أنصوني محن هلينا هذا لعلكم تتقونا إن عبسة تنبال أركابو إلى سبحانه وتعالى وروا عبسة نيسان صوك عبسي بو إذن زيادين يا اللك عبسي قينا بضانا يا اللك عبسي زيادة هليسان اللك عبسي وسعادة الدون إيطا آقيرو وحلقو هلو بشي لغو هليا ينكو جرنا بشي لبرنا ينكو جرنا لعلكم تتقون ومعنى هذو أي تهي قفك صائم كأه إصوما أساقو باهن أما أومن أيال لغيابا إنو أرك أساقو كلي جيس عنت إيبية إيبات كاميرا دولار عنت إيبية إيبات إنتا صوتن أساقو سأصي باهن أيال لغيابا إنو أرك أيضو حال ديسو أي سيدا تهي أيا وحاد عيسى إنو سنقع عن أتاقين وأمنت محاو عبي ويسي وأطباهنت محاد عني ويسي شهو ذا ذباكو هيسي محاد أقذن ويسي لعلكم تتقون إنت عبستان بعد مذنتهين اللك عبسي قعنتو أهاتم وايي وإلهبوك عبصدي وعني وايي وإلهبوك عبصدي وعبي وايي وإلهبوك عبصدي وجماع وايي وإلهبوك عبصدي سبحانه وتعالى لعلكم تتقون مر الله لمرك صنك صن أبرتان صنك وادمانا يا وحي لجا حرنتني ميجي سد أدبيها يبات كجعنت أقتاجي ويسي أكله أقجوكس سد أصنك أتسمين ويسي وحي إلهي كودي ذي أت إلهي أقعبستي مال ما هكله حمانتا مع سدا دم بيجا وح الذي ذي ساسوك لمرك أقعبس لعلكم تتقون إن عبستان بالله أركبوا يري إلى سبحانه وتعالى رمضان وابل أن جعلنا هاي وين جعش هاي ولا ليال سنة كهل من ربي نقص وقف وريكتها ويت ماذا مر الله لمر كيت ماذا قل بذن أو سنة كهر أيقاب بشيء أركتي أمس أيقوب جوك أها أي أدونك كويسة هذا هذا يبحظ ولا ليال سو نقد كيذا دنب dad badan oo anaga naga mid ah oo ramadaankan soomay oo qiyaamay oo rabbi u dhawaaday bay weyn doonta si aysan u dhicin khasaaro aan ka faa'iideysano saysan u dhicin inaan ku khasaarno aan maanta ka faa'iideysano la'allakum tattaquna inad absatan ban mudantihin meeqa qof oo ciidda ka hoos maray walaalayaal wayna la qiyaameen wayna la taraawaxeen wayna la ciideen wayna la soomeen hadda aaway qof walba maalin baasa noqon doonta qof walba maalin bay ramadaan ku way doonta maalin bay ramadaan ku tabi doonta maalin bay ramadaan markay timaado adi iid aadna is arki doonin xaaladda inta la gaarin baa laga faa'iideysta walaalayaal ramadaankii 10 ka dambaano mareyna gaba gabaano ku jirna in badan baa ka faa'iideysatay hani allakum in badan baa ka faa'iideysan weysay in badan baa xumaan iyo waxyaabo kale ku sagootiyay kuna soo dhaweeyay idka muslimka ah wa inad rabbiga ogaato daacada allah ku socoto ramadaan bilaha kale yeesan ka la mid noqonin naxariis ilaahi darteed ayaman macduudad maalmo tirsan soomaana la dhahay nala ma dhihin sanadka oo dhan sooma goormay soomeyna maalmo yar 29 maalmood kama yaraato soddonna kama badato sida ilaahi uu u tilmaamay subxaanahu wa ta'aala dadka soonka yaqaana
هدي وحي تمنينيان او اي جعلانيان سندك او دن انو صن نقضو نفحاتك نحريسها ايمانك نسيت كبوحا سولي سوو نحريسنا صدق هذا لبحين اي درتيد لكن حكمة اللي ايا وحكست كوين ايام معدودات وما المفرق وترسة دينت نحريست يظهري اغسي صعو فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اقر قف كستو مريض اهو بكا قف كي سفر كجر نلكي سجوغين هعنو هنا عبو دب دمنا هكا كي نبوضهي إلهي سبحانه وتعالى نحرست إلهي في ريا أيضا سائتهي والرحمة الله إنه قبنا إسان رمضان كسيد إحجرنا ولا ليال رمضان واتدريب رمضان واتببر رمضان وبل إلى سبحانه وتعالى ومدى أغطى لقالي نحرست إرادة إني هلان نبي صلى الله عليه وسلم وحوح بضنت المامي كان هدلي قيمة صنك أوليهي تببر كان أنقاذني mar alla la marku soo ku dhamaado 11 bilood uu naga maqan yahay ayaa la rabaa in alla ka cabsiga hadda la bartay walaalayaal lagu sii socdo la sii laba jibaaro illa ramadaan ka dambe oo ka yimaada hadii rabbi idmo subhanahu wa ta'ala rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam amal walbo oo bani aadam ku qabsado asaga iskale illa soonka maahane tashriifki safiri hadana كل عمل ابن آدم له عمل والبو بني آدم كسما يستو أسا إسكالي سونك ماهاني فإنه لي أنا له أنا له بو يري إلى سبحانه وتعالى إلا سونك ماهاني فإنه لي وأنا أجزي به أنا له أنا أنا أبال قذاية أنا أبال كي سبحناية سونك أضا صومي زكذا أضا لبحي حجك أذا حجي حجابك قبل إذا قاضتي صدق أذا ديبي انتي اوطن اذا سميهي سون كان اذا صومي لكن الله لوتيري سبحانه وتعالى انت نوكالي اذا لقسو الليحيي وتشريف وشرف قوني اوصون كليهي وعبادة سرطاء اي كبه حيس الهي اي ادون كيس سبحانه وتعالى ورياء قفكاس انو سمي انكالون الهي سبحانه وتعالى ورياء اوك انان صومنا هاي اون الله اهين inaan soo cunun cabo oo dhexdiina soo fadhiistaan idin dhihi kara waa soomanahay cariya idhihi kara ma soo nid ka bax masaajidkon ilaahay ahay subxaana wa tacaala fa innahu li ana le ana iskalebu ilaahay subxaana wa tacaala war tashriifkii camalkii noocaasaan ku ciyaarnay waa la soomaya dibnada la ciyaara waa la soomaya leedhuba la ciyaara waa la soomaya turba la ciyaara waa la soomaya walisxamana waa la soomaya aflagaada jirta waa la soomaya soonku muxuu noqday walaalayaal ma bariis iyo caano laga tagaa ma insoorta iyo muuskii wax lamidka laga tagaa maxaa dhacon camalkeena soonka uga dhigi weynay camalkii ilaahay xaqiisa xaqiiqda ka ahaa walaalayaal fa innahu lii ana leh waa ku ciyaaraysa أنا له وحبات كده حمان إيسا إلهي بعدها يا أنا إسكاله حمان بات كسيد إحسن مين إيسا سادرت الصنق يصنق نوع النقانين قف كان كدجن قول زور قف كان كدجن عمل لغو عمل قبت الزور كه إلهي دن إيا حاجة كملها إنه تعام كيسي شراب كيسا كتغو محاد عنت حلالة وغتك تيهدار حرام كو أفوريس فإنه لي وأنا أجزي به وعبادة النوعاء وعبادة السرع شلي بين نوتمد ما أنت وأنا جسي سقو تنينا وإن جسي سعتا ولا ليال من نقان حالك نسوي هاي من نقان صون كنا مشوا الأبتي سك جرسي سي هاي وربضنا أو بضنا صائم صومي صون كيسن أن كفى إذن إلا باهي أون ما هني ما أنت دم بصونا ولا أدمي تمر بوعنايا سنبسو عنايا وابو عنيا الا اكتيسا وحمي الله سبحانه وتعالى والله هدان اوغان لهين هل ركع هل صلاه او نلك اقبله اله بس سجود شكر اوغ دحي لهين ددك وناغسن بادي هجري وهي اسكو درسن جيرين عبسي اي عمل وناغسن امني اي عمل حمان اسكو درسناي ولا ليال امن وانهي عمل كيننا ما فيعنا وحن امن كن نقوني مكرغ الله سبحانه وتعالى واحفي عنا ما هينو لح بلوت اللي كبريان إنه رمضان جالسيه لح بلاد أكله اللي كبريان صن كي صومين إنه إلهي كأقبل سبحانه وتعالى سنتك أردن أفقد رمضان بكجرة مرنا إلين اللهم بلغنا رمضان مرنا إلين إله صن كان صنين نجا أقبل مال أنت صن كأفقل فرو يا صن مجيء صن وقدم بيا
maalintii ramadaan afka la furo ciidda la ciido soonka dambe allahna gaarsiiyo lix bilba la cabsana oo la leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin ilaahu naga aqbal waa soonkaan soonnay haddaba ilaah wuxuu leeyahay ilaa soonka ma ahane fa innahu lii anaa leh wa ana ajzi bihi ana abaalkiisa gudaaya soonka buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala intaa maxaa lagu daray soonku waa wiqaayo waa jun waa gaashaan soonkan aad u jeedaan ma sahlana wuxuu wiqaaye u yahay kaaga yahay naarta adi ii naarta maxaa idin dhexayn karaa soonka adi ii macaasida maxaa idin kala teedi karaa waa soonka man saama ramadaan iimaanan waxtisaaba غفر له ما تقدم من ذنبه قفكي رمضان صومه انا صوم ايمان انا صوم احتساب وحل ضافا ذنبيسا وخي تغي ذنبيسا وخي تغا اله سامحا سبحانه وتعالى باهدنا هي سمت قانين ما نقانو باهدنا هي سوا ان قادن دمركنا ذهب رغنا دولار باهدنا هي سما اه ذهب يا دولار ولا ليال باهدنا هي سوا ذنبي داف باهدنا هي سوا ان اله نعفي سبحانه وتعالى baahidana haysa waa in ilaahay na dhahaa adoonkaygu waan ku cafiyey waa ku dhaafay haddii ilaahay ku dhaho waa ku cafiyey waxa kaloo ku dhiman maxaa waaye waxa aad dalbaysa maxaa waaye waxaa raadinaysa muxuu yahay caaisha rasuulka u timid oo tiri yaa rasuul allah haddaan ogaada layla ay laylat alqadri ay tahay maxaan ilaahay ka barya subxaana wa tacaala maxaa dhahaa gabar caqli badan laylat alqadri haddaan ogaado hadday ii suuragasho haddaan arko maxaan ilaahay weydiistaa oon dhahaa rasuulku muxuu ku yidhi quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii waxaad dhahdaa ilaaha cafinta jecelow iska keey cafi allow isaamax allow ii dembi dhaaf waa caaisha radia allaahu canha caaisha waad maqasheen gurigeeda makhribka marka la gaaro fanuustaa damaysaa gaas lagu shubo ma laha nebi muxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu rabo inuu qiyaam u kaco oo qiyaamuleyl uu tukado ma u jeeda meeshuu ku tukanayo ku sujuudayo mugdi daraaddeed lugteedu iska dhaqaajinaa ama qajaruufana sala allahu calayhi wasalam saddex bil baa laba noo dhammaato tii saddexaad noo dhalatay aan gurigeena canjeero laga dubin aan dab laga shidin macnaha maxaa la yidhi ilaahu dahab isii dheh lama dhihin ilaahyow shab ayaan rabaa dheh lama dhihin ilaahyow guriga iga beddel dheh lama dhihin waa adduun walaalayaal warkii shalay joogaa maanta ka maqan ka maanta joogaa beri ka tegaaya daaraha dhaadheer ee aad u jeedaan aktharkooda dadkii dhintay aboor baa cunay walaalayaal maanta qabriyay ku jiraan way jeclaan lahaayeen inay nasiibkan leenahay yeeshaan adduunka yimaadaan hal maalin ay nala soomaan laakiin hayhaata hayhaata ma dhacaysa walaalayaal annagana maalin bay na qabsan doontaa maalin bay nagu dhici doontaa maalin baan saa noqon doonnaa maalin baa waxyaabo badan oo weyl iyo halaag ah aan u wacan doonnaa intaan la gaarin yaa fiican maanta in la dadaalo maalin baa la dhihi doonaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib muxuu samaynayaa fa asadaqa wa akun min asaalixiin waa celinaa maanta war qof baahanaa jira war qof dhibaatan baa jira war qof aan kici karin baa jira war qof aan afur haysanin baa jira marka qarqaradu ay soo gaarto qofku sakaraad ku yimaado yuu dhahayaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax baxsado goormay wax baxsanaysaa waxaa jeclaan lahaa inaan saalixiinta ka mid noqdo goormay saalixiinta ka mid noqonaysaa quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii ilaahay hadduu na cafi lahaa ilaahay hadduu cafiskiisa heli lahayn rabbi waxaan ka baryaynaa inuu na cafiye walaalayaal dariiqa aan ku socono aan ka dhigna dariiqa cafinta alla lagu helo ramadaan markuu kow ahaa odayaal baa sheekaysanayay ganacsataa sheekaysanaysay meeqaan ka dhignaa meeqaan ku siyaadinaa waa bishii la taajiraayey war ma taajirin haddaysan soon wanaagsan iyo qiyaam fiican qiyaamin waxaase taajiray oo ribxay qofka soomay ilaahayna soonka ka aqbalay subxaanahu wa tacaala waxaa liibaanay qofka inta qiyaamay qiyaamka alla ka aqbalay waxaa liibaanay qofka rabbigii caabuday daacada alla ku dadaalay man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi qofkii ramadaan istaaga una istaaga dembi dhaaf weydiisi macnaha ixsaan u istaaga iimaan rumayn iyo ixtisaab iyo ixtisaab gufira lahu maa taqadama min dambih wax allaala waxa dembigiisa ah yaa ilaahay cafinaya subxaanahu wa tacaala walaalayaal
aan noqono dad baraarugsan, aan ogaano bishii khayrka inay gabagaba tahay, aan ogaano bishii khayrka inay tagayso, aan ogaano bisha khayrka inay nagu soo noqon doonto annagoo joogna, iyo in kale inaanan ogeyn tii noogu dambaysay hadday tahayna inuu Rabbi nooga dhigo kuwii laga aqbalay. Tii wax noo dhiman yihiinna inuu Ilaahay sooman fara badan oo dembi dhaaf aan ku helno Ilaahayna gaarsiiya subxaana wa tacaala. Dhihi mayno aan lacag badan ku helno, dhihi mayno ay badeecadu noogu baxdo, dhihi mayno uu burku noogu gadmo, dhihi maynay saliiddu noogu gadanto, laakiin waxaan dhahaynaa soon Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala, soon Ilaahay noogu dembi dhaafa subxaana wa tacaala, soon Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan kaga gaarno. Taasaan markaa tilmaamaynaa soonku waa jinn, waa wiqaayo, waa gaashaan. Qofka ayuu gaashaan u yahay naartoo ka gaashaaminaya. Nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, haddii aakhira la tago waxaa la furayaa albaab ka mida albaabaha jannada, Rayaan baa lagu magacaabaa, waa baabu Rayaan. Waxaa ka gala saa'imiinta, waxaa ka gala dadka sooma, waxaa ka gala dadka saa'imiinta ah, waa la furayaa. Munaadi baa naadinaya, ayna saa'imuun, awe saa'imiinti waraawe dadkii soomi jiray, waraawe dadkii baahida iyo oonka u adkaystay, waraawe dadkii haajirada iyo kuleelka duurka oonka ku sabray, ayna saa'imuun, istaaga albaabka Rayaanka gala. Allahu akbar. Ka war haddaad ku jirto ood istaagto ood socoto oo baabu Rayaan aad ku sii tallaabsanayso, farxad intee la eg badan. Ka war haddaad ku jirin laa ilaaha illa Allah, haddaadan ka mid ahayn ayna saa'imuun, waa fadhiisa ilaan qof ayaga ahayn oo kici kara malaha, meel lagu dhuunta ma aha, in adeer ma joogo, qabyaad laguma galo, cadaalad baa lagu gala. Qof shaqeeyey oo taacad alla ku dadaalaa gala, ayna saa'imuun, istaaga. Waa istaagayaan buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Albaabka Rayaan bay ku tallaabsanayaan, wayna ka galayaan. Axadka ugu dambeeya markuu gala albaabka waa la xiraa, qof ayaga ahayn oo galaya mala buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Ma soome banaanku taagan yahay, ma soonte banaankay taagantay, awa dadkan soomin cudurdaarna lahayn, waraaba dadka soonku dhibo, dad soonka ka naxa jira, dad soonka dhibayaa jira, wax kalena uma dhibaye, waa iimaan la'aan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tubayda ku jirin, ilaahay iimaanka uu dadka ugu magacaabaysan ku jirin. Qola waxaa jirta beri soon waayo marka la dhaho xanuunku bilowda, gaasiisan qabin baa ku bilowda, beer xanuun aysan qabin baa ku bilowda. Maalinta la dhaho biriciid way caafimaadaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Soonka qiimaha uu leeyahay haddaan ogaan lahayn, xaaladaana saa ma noqon lahayn. Dad baa lix bilood Ilaahay ka tuugi jiray, Ilaahu i gaarsii, Ilaahu i gaarsii, Allahu i gaarsii. Dad annaga naga mida marka cishaa'iga la tukado ee la istaaga taraawiixda habeenka ugu horeeya, maxaa dhacay buu leeyahay? Maba la socdaba, lama socdo. Aawa diyaar garoogii aakhiro, war aaway aakhira diyaar garoogii loo diyaar garoobayay. Diyaar garoogeenii diyaar garow aduun muu noqday? Diyaar garoogeena diyaar garow akoon muu noqday? Diyaar garoogeena diyaar guur muu noqday? Diyaar garoogeena diyaar baabuur la raadiyo, guryo la raadiyo muu noqday? Walaalayaal, waxaan adduunkan looga tagaa saa tilmaannay. Waxa ku anfacay waa camal saalix, waxa ku anfacay waa Ramadaan aad soontay, waxa ku anfacay waa tilaawo Qur'aan oo aad akhrisay. Saa darteed saa'imiinta way gelayaan. Axad ayay ka mid ah, axad ayay ka mid ah, axad ayaga aan ka mid ahayn oo gelayna ma jiro. Banaankay taagayeen, ayna saa'imuun, saa'imiin aaway, saa'in muxuu yahay, soonsa maxaa laga wadaa? Soonkan hadda tilmaanay ma aha, waa soon cibaado la socota, waa soon aan dad lagu dhicin, waa soon aan dad lagu qiyaanin, waa soon aan riba lagu cunin, waa soon aan dad lagu xaman, waa soon aan dhiig lagu daadinin, waa soon Ilaahay dartii loo soomay, xaraana aan lagu afurin. Ayna saa'imuun, wasaa'imiina wasaa'imaat, aw wiilashii soonka badnaa, awa gabdhii saa'imaadka ah ee soonka badnaa, albaabkaasay ka gelayaan. Idan walaalayaal, soonku saasu wiqaaya naarta kaaga noqona, macaasidana wuxuu kaaga yahay xijaab iyo gaashaan. Nabiga intaa wuxuu ku daray sallallahu calayhi wasallam, hadday dhacdo inuu maalin axad idinka mida sooman yahay, yuusan rafad samaynin, yuusan buuqin, yuusan suuqa ku qaylinin, waxyaabo fara badan oo arimooyinkaas ha iska ilaaliyo. Hadday dhacdo fa insaabahu axad aw qaatalah falyaqul inni saa'im, waa soomanahay. Waraa caytamin, saa'im baa tahee. Saa'im ma caytamo, saa'imo dad lama dagaasho,
صائم ضدك محنته صائم ضدك محمته حديث أي دعوة إن لغو ماغو أدو إسكفت إلا وقر درسته وصومنا هيدي قول الإضاف أفكي إله يوحر سبحانه وتعالى فليقل إني امرؤ الصائم شخص صائمان هيدي ما حانتا كبرانينا وعن كبرانينا حلمي يدلقات إن صبري كرنو إن أدكيسن كرنو إن أمد عفين كرنو صونك على قبرتا وصومنا قفك عي لبد وقو جوات وصمت وقفت أربعك ودفت اللب إهراتي أسوك درت فليقول إني سائم أولا لو إضاف أني ما عايت ما يو ما كل عايت ما يده وراني واحد مئه ده قف أو حمانك أفرايا وكو عاي إني سائم وكو هراتي إني سائم لبو قرسي إني سائم وحشانا يا إني سائم دفع وين بيكون نقو نيسامرك نبيك انتو أرتي صلى الله عليه وسلم أيو يري خلوفك كرك إي أرك قفك الصائم كأفكي سكسبع أطيب عند الله من ريح المسك هو صغض أفكا كسبحس كورا عملك في عنات قبط كورا عملك في عن أو أتسميسو كورا صلاة دا إي تلاوة دا قرآن كإي ذكر إي صدقه دا أرك أفكا كسبحي أيا وحو كعرف بطي ريح المسك من ريح المسك والعرف اكتهي ماءها ويكعرف بضنتهي واي يعرف ويسي وأف إله الله وحسي سبحانه وتعالى أف لغو صومي صوماء أف ترويح لغو تكذي أف قيام لغو سمي أف قرآن لغو أخري أف إلى سبحانه وتعالى لغو ويني مركاسو إله تلمام يا أوليه أضيب عند الله من ريح المسك قفك دوس المدوح عنين أفك يستغير باكدعه دور صوم باكودع واسبدلا دتكا دبسدا وليغود هدبسدانو اطيب عند الله من ريح المسكي مسكي ريح دبا كيغ عرف بدنت اي بو يري رسولك صلى الله عليه وسلم توا كما لاغ عني وا ميا قاد ما لاغ عني ولاليال وا ميا خمر ما لاغ عبي وا ميا سيجار ما لاغ عبي وا ميا الله اكبر اطيب عند الله من ريح المسكي ريح المسكي وي كغ عرف بدنت اي بو ليهي رسولك صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان نينك الصائم كو عقوق جبي حديثك لو مر بو فرحة مرك كوباد اي او فرحة يو ومرك لا افرايو معقوق فرحة يا افركيس اله يا افصحي سبحانه وتعالى ما انتو دن واجبك اللو قتي سبحانه وتعالى واصلنا ما انتو دن امرك اللنا واقعتي مصوحين مدمنين ودن ام استياغين حدنا انتذي حلاشة أهيد إي إلهي أكربي يا الله دهي عن الله أكبر مركو دو مؤدنك بسم الله تمر بو عنايا بيو عبايا سنبوسو عنايا كعكع بو عنايا مشمش بو عنايا منفقو عنايا مصيبة ذا وحيا ببضن النوع عصاء أيو إله سبحانه وتعالى أفصحي أولي يرعون إذا ما فرحيا مرك اللبات إي أفرحيا صائم كوا قرمي ومركو إلهي لكل ما سبحانه وتعالى الله أكبر إلهي بور تاجني، معسوجا يا جزو، معسوجا يا أبال، معسوجا يا مشقية ديسة، معسوجا يا راتب كيسة، سوق نك كشقية يا، مركز صدّن كمال موت أي أرض ماتوا، فرحة ملوس لقى ملا سما، محوك فرحة يا ديد كيسي، وحي أشقى سبع للصين يا أبال كيسة، لقيا بحالو طن بين سهور ذكر دي كسر دعمة، بير مركب بيشل قادرة، واي فرح، وكو فرحة يا واي أسا شقى استي. كورن هداد إلى أرتاج أنت ما أنت سبحانه وتعالى هداد ما أنت ربي أرتاج أنت أدسو جيسو أبال أوكوغوتا لقال إنو كسيو ننك السوق يبوس كاقا لقال يابي مركا لعقتا لقو سينا يو إنو ليس لقو لصوبح بيش أفرت يدنوا مغنيت سيديد يدن واد قويسي ما لنت أنا واصوات ده هذي أوح لقا قويسا ما ميقوكو شقينا شاني توانكن لباطن ده صدن أفرتن كنتم بقارسي او انت لغاسي جرجرايو ايان كو فرحنا ولا ليال لغا يابا صلاد لان انان كو شقيناي لغا يابا غبديس دوكان كا سو غشب اني كا بحسن ويسي لغا يابا ديب يو حاران اي وحيابا كلا انا اسغدال مريساي كاسا لغو فرحايه سو نظيف ا الا درتي لو سومي بقر كا رب العزه هرتاغنت هي واد سوغيسينو كو ابال غدو فرحداده مخي نكون دونتا ولال اسكا سو قاد اديغا او الى يرتاغن سبحانه وتعالى داد وحاجر إلهي مركي هرتغان أما دعك رقاذي كرين ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم معلين ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون مركي إلهي هرتغان حداد أركل المجرمين ناكسوا هو سيودي غيان
وفوررينيان مدعيال كودة حقي جوغان عند ربهم والربقة هرتيسة هاداتكو مدح فوررسي معكو يا لمش بعد رجين ويس إلهي سبحانه وتعالى أتسوق ويسي أبال قد أوكسيه محا إلهي أكتيس كويا لا سبحانه وتعالى ومجرد ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا معي أركان جهنم وسمعنا معي مغلين قوحي ذي قيل ذي ربنا أبصرنا وسمعنا معي عصنا يا المركة فرجعنا ألو نعيدي حقي لسو علنا أنت معي ربان إني عمل في عصا ميان فرجعنا ها نعمل صالحا عمل في عن انقبنه ده ما ين انت كامد كن قنو ده ما ين ان دارك لك جيحنو ده ما ين ان متقانا غوارك ليبسنو ده ما ين ان اكونك سوفيرينو ده ما ين مهيلي نعمل صالحا ان موقنون حد يقين سني حد يقين سني حد ان يقين سن انت اتجبنه حق يقين تد وحبه ما انفعضه إلهي مركو تلماما يمعوير وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ولا ليال رمضان أيان إحذا أجرنا إن الله لأنتي تقصير إيقاب وطفلنا قد عظي إنت نور إموكي قرسين كرنا ربي بان لينا يدن بداف بضن ربي بان لينا يعفين بضن ربي بان لينا ينور دن بدافة وحي قلدو أن كسو الله بانانا نور دافة يان استمرار دن بيغة يا دنبك جوكتين أو أنك صعنين أن نقول ضد رمضان كأد وقف إذاستا سببتنا وحيت أطول رمضان يماذو البابها جنة ضم بلا بلقة هل الباب أو جنة كمدعة أو صعدا حرن مجرت ولا ليال البابها النار تأذن ولا حرا هل الباب أو نار كمدعة أو فرنا ملها ما حسهري كبينا دبي دنبكنا دحجلي حرانتنا عنزيي حمانت النقر حيي وناجنا حميي هذا الشيطان أها وسفدة الشياطين أين كتيرت بالغو دفتا ولا حراء جوي قاسم كنول نهي مانت ولا ليال جوي وحن كنول نهي جندو أي فرنت سمدو أي فرنت هاي نارتو أي حرنت هاي شيطان أو حرنية هاي جوي قام حكو فعنا جوي قام حكو ونكسنا والله كما ونكسنين إلا فرست مقايدة الباب كوده كما ونكسن قيل وقال إن لي رهده فلقدر لك شيء والله كما فعلين لكن آوي عقلي كيس من دان نفسه عقله وانك نفتي صحيصابه ونشق استقيري كذا شيء عاجز ضقن أحمق ضبال وانك نفتي سيسك تمنية ألو كود مدافع دونا هل قاسو فريا صلاة عشائق صلاة مغرب كأ ركع هذا أقدم بيسة أيو كسو قارا كرسي وقفك أقهري فلقدرك أسك فريستا ورمضان ورمضان سدح مربان دمي بور نتابعه شمر بان قرآن كدمي طوان بان دمي مالين بوان كدمي انجيري جوي فهمين أنا ما فهمين ولي جوي وحان أقاذنا كليا انتو ميشا فريو بي بي سي كده جيستو وحكسو كشيكر وكشيكو مركو سيرا وحيانا بعفر حبو سنبوسي مداسي كجروتا سوان كده اتاسو هيسنا ولا ليا سون كيني ساسو نقضي أخيارتيني سون كيني ساسو نقضي طليلاتيني سون كيني ساسو نقضي دمر كيني سون كيني اسكبا طاف بأيك حدث ولا حرج وحكود إحسوغن يوحكود إحسان مينيان مركة هدي إلهي سبحانه وتعالى نصيب نسيي ولا إدراك سو جارد بالرمضان لسو جارا نصيبها ولا ليان والله ونمع قالي أهوين إنه إلهي بالرمضان كسو جارسيي أذيغا أو نول أو عافمات قبا أو سوميكرا لكن قفكي انت صال لسومرسيي انت لسو جارسيي صنكو كرنا ماذي أساقون هل هبين نارتنا لغا ترتيرين أما لغا حرينين قورتيسك ورما سدح مرسو رسولكو آمين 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 مدهين مركي وحاكمت أها انت جبريل يري قف الله لقفك رمضان سو جارا هذا أن لو دم بدافن أو ساعة عذابكم تستي كجلا الله كفوا جي آمين ده آمين بان يربو إلى نبيك ما هو آمين ويرى صلى الله عليه وسلم نبي نحرس بضم بوها والله أسولجي أرسل مرة أنت لجو عجيب وقصلي صلى الله عليه وسلم من دير أنت دبرك لقى صاروا سيدي سيسكأها صلى الله عليه وسلم أنت بيجي سيل الدارية وده هي إله يكون هنوني ما أقول حقيقة سيد أيتها واي أمانت آمين وده هي واي اودي وجبريل داف ابارك كدا ومتستي مكو رمضان انتو كوغو بلاوداي اي او كوغو دول دماداي اون هل هبن لوغو دنبي دافين اون الهي كون حريصنين ومتستي انو جبريل نهبارو نبي محمدنا امين دو صلى الله عليه وسلم ولا ليال
ramadaanka aan ka faa'iideysano dambi dhaaf aan raadsano waxaan adduunka waa la helaa waana la waaya mustaqbalka xaqiiqda waa mustaqbalka aakhiro war qofkii intaan soomi naar lagu tuuray biyo kulul baa la cabsiinayaa ma soome sababtu maxay tahay biyihii dhaaf ilaahay dhahay buu cabay subxaana wa tacaala mindhicdadiisa go'go'aya buu dhahay allah subxaana wa tacaala mar allaala markay wejiga u sii wadaan yashwi lwujuuh maqaarkaa ka dhacayo ka daadanaya weli ma gaaray afkii maqaarka waa qubtay waa soo hoobtay bi'sa sharaab wasaad murtafaqa intaasoo dhan waxaad uga badbaadi karnaa xarig ilaahon qabsano waxaan uga badbaadi karnaa bisha ramadaan oo ilaahay aan caabudno subxaana wa tacaala waxaan uga badbaadi karnaa bisha ramadaan oo ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu naga aqbalo innamaa yataqabbalu llah min almuttaqiin muttaqiintu ilaahay ka aqbalaa subxaana wa tacaala walaalayaal waxaan noqonay dad adduun raaci adduunkaan iska ilaalino adduunkan meel uu na geynayaa ma jiro maalintaad wax fahantay ilaa hadda waad joogtaa kurba iyo dhibaato rafaad iyo dayn mushaakil iyo naxtin meehe wax kale weli kama helin laakiin daarta lagu raaxaysanayo daarta argagax lagaa ilaalinayo daarta ilaahay uu kugu nimcaynayo daaraan laga gaboobin daaraan laga dhimanayn daaraan lagu jiranayn daaraan lagaa saaraynin daarta aakhira waaye laa yaxzunuhum lfazacu lakbar watatalaqaahum lmalaa'ika haada yowmukum aladii kuntum tuucaduun yoonkeena waa kaasaa walaalayaal haddaad cuntii haddaad qaddo adduunka waad joogaysaa intii alla kugu talagalay dumarka tii dahab qaadataa iyo tii bulukaati gashataba waa isku mid waxa loo kala saramaraa waa taqwiya alla ka cabsi wuxuu qofka qofkaa kale uga koreeyaa ma aha raashin fiicanaan cunaa nin wanaagsanoo gaari wataa io amtaqaana iqaba gurigayga intaasoo qol laga dhigay mujimco kasta ama ciid kasta alaabta layga bedelaa weligaa ha lagaa bedelo haddaad rabbi caabudi weyso naarta lagugu kala badbedeli doonaa suu ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ذهب كي آوي بتبدل كي آوي قارقي عدا آوي وذقي شريف كأها آوي وعي لغو فري آوي قنع سقاقي آوي wejiga naarta loogu gedgedinaa buu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala sida hilibka ninka duba birta markuu geliyo marba dhinac uu u dhigo uu see u gedgediyo dabka yaa wejigooda loogu gedgedinayaa waciyaadu billaah waa weji aan alle lagu caabudin waa weji aan lagu soomin waa weji aan lagu sujuudin waa weji xumaan lagu qaabilay waa weji adduun lagu raadiyey ma noqon weji ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala yowma tuqallabu wujuuhu fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa halaag baa loo wacnaa halaa geeniyo maxaa ilaahay u adeeci weynay maxaa rasuulku u adeeci weynay maxaa u soomi weynay maxaan qanaadkii wanaag u samaysan weynay aacna allaha wa aacna arasuul yay ateeceen innaa aacnaa saadatana wa kubaraa'anaa fa adalluuna asabiila jidkii fiicnaa bay naga dhumiyeen hal maalinna saadaadkii iyo kuwii waaweynaa qaastan kuwa qaaraanka aruuriya intay u yimideen nama dhihin salaada dukada keena unbay dhahayeen keena ma haya maanta tacsiir baa tahay war salaad ma tukatay muxuu kuu dhihi waayey fa adalluuna sabiila jidkii fiicnaa bay naga dhumiyeen maxaynoo dhihi waayeen dumarka ha la daboolo fa adalluuna sabiila maxaynoo dhihi waayeen ma soomintiin fa adalluuna sabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab maxay ka qabanaysa ilaa cadaabka u laalaab dheh weliga walcanhum lacnan kabiira waa iskula jirnaa waa iskula jirnaa bay leeyihiin maxaanoo lacnadaysaan mar kastoo ummad la geliya naarta lacanad ukhtahaa xataa idan daarakuu fiiha kuwana kuwa waxay ku leeyihiin maxaa saa noo yeesheen saa'i xaalku muxuu yahay ilaa ay dhaan dhammaanteen dicfii laalaab baa ku sugannahaye qof qof dhaama markaa ma jiro walaalayaal ramadaan tobankii dambaanu gelaynaa waa wadaac waa sagootinaynaa kheyr aan ku sagootino dadkii wanaag ku soo dhaweeyeyo wanaag ku sagootiya ramadaan wax aad u sii yar asagoo macduudaad ahaa yaa haddana wax ka sii yar kasoo hartay tobankan dambe marka la gaaro rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadaalka waa kordhin jiray dadaalka waa labajibaari jiray dadaalka wuxuu ka dhigi jiray mid intii hore ka badan nebiga ramadaan wuxuu u dadaali jiray suusan kheyrkeed u dadaalin tobanka dambena wuxuu u dadaali jiray labaatanka hore suusan u dadaalin sababtu maxay tahay habeen baa laga helayaa habeenkaasoo ka kheyr badan min alfi shahr waa kun bilood walaalayaal waa fadli ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala bisha ramadaan bay qaas ku tahay lalama wadaago bilaha kale lagama helo haddaan gelaynaa caway noo bilaaban haddii rabbi idmo aad iyo aad ha loogu dadaalataana tobankan dambe walaalayaal
hosguntigu xirin jiray rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu sameyn jiray nabiga cibaadu u fircoonayn jiray ahya al-layl wa noolayn jiray habeenki habeenka maxaa ku noolaynayna nalal baa lagu dhadhajinayaa wadooyinka caleemaha lagu daadinayaa ubax qoyan baa la wuxuu ku noolaynayaa cibaadu waa tobanka dambe qola waxay ku fasireen tobanka dambe xataa dumarkuu ka fogaan jiray sallallahu alayhi wasallam dhibkooda iyo rafaadkooda iyo waxoodaba waayo waxaa laga yaabaa inay wax badan ka mashquuliyaan qurbigii dhawaashaha aad u dhowdahay yaa laga yaabaa rakacada afaraad ee tahajudkana ku soo kacdo rasuulka sallallahu alayhi wasallam maxaa la tilmaamay caayisha asagoo saa u agjiifaa inuu soo istaagay wuu soo kacay kaasay ku dhegtay hayga tegin bay tiri qurbigaagii dhawaashaadaan jeclahay idaabuu yiri rasuulka caayisha ilaahay aan caabuda subxaana wa tacaala rabbigay aan caabuda idhaaf rabbigay aan caabuda idaa waa istaagayaa salaad leyl waay waa qiyaamu leyl subxi baa lagaa soo dhaqaaji la'yah subxi ayaa lagu soo kicin la'yahay saa darteed walaalayaal tobankan dambe wax badan oo cibaado laba jibaarsan baa la sameeyay aan samayno war qofka mar allaalla markuu istaaga habeenkii ilaahay khayr fara badan buu siiyey adduun iyo aakhiro jannada maxaa lagu galay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun waa nin cajiib leh qof habeenkii kacay waa da'bi iyo dhaqan lagu yaqaana dadka saalixiinta ah sariir waxaad ku jiiftaa heer sare ah joodariga kuu saaran xaalkiisa lama yaqaana suu yahay barkinta iskaba siidaa wax yar oo haddana maro qurux badan oo wadnan ama loof ku sawiran yaa dhexda fidsan waad ku jiiftaa busta naacim ah yaa kugu daboolan gabar yar oo qalanja ah yaa dhinacaaga jiifta ka waran walaal see xaalku yahay marka nin noocaas ah haddii intuu indhaha soo kala qaado uu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushur gabadhii gacanteeda saarnayd iyo lugteeda uu xagga isaga durjiyo allahu akbar riico bustaha qaado iska tuura naacimka ah xasuusta jannada waxaa ku jira xasuusta waxa jannada laga cuni doono xuuralcaynta middaan mid dhaanta inay xagga jirto middaan berbay kugu soo qalloocan cayi aflagaado xataa dumarka gobolka mid ah nasabadaada aabbaha awowga kulli waxay dhaafaan malaha kuwaan haddaan naar ku galno dhibkooda soo malihin intaasuu xusuustay waa kacaaday waa kacay qabowuu ku waysqaatay tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wamima razaqnaahum yunfiquun waxay ka soo dhaqaajiyeen dhinacyaalkooda meelahi ay jiifeen tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum rabbigood bay caabudayaan rabbigood bay tuugayaan khawfan wa damacan cabsi iyo damac labadaba maxay ka cabsanayaan cadaabka maxay damcayaan jannada wamima razaqnaahum yunfiquun shilinkii soo gala nus bay ka bixiyaan waa dhiibayaan ilaa aakhira waxa horumarsanayaan aakhira wax baa loo baahan yahay waxaa sadaqaysa dad harsan waxaa sadaqaysataa lagu siin waxaa sadaqaysataa cadaabka lagaaga ilaalinayaa wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun rasuulku markuu aayadda akhriyay muxuu yidhi jannada waxaa ku sugan maalaa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar bani aadam qalbigiisan aan ku soo dhicin indhana aan arkin dhegana aan maqlin xaggee laga helaa gadaal walaalee raaxadeen way dambaysaa ha la tacbo ha la dhibtoodo ha la tukado ha la soomo xumaanta la iska daayo xaaraanta ha la joojiyo waxaan dhibaatada lagu soconaayo la samayna aan iska ilaalino zinada aan aad iyo aad uga fogaana dhallinyaro wax badan ilaahay caabuda subxaana wa tacaala dhallinyaro soonku hadduu dhammaado soonka badiya dhallinyaro u istaaga ilaahay diintii subxaana wa tacaala dhallinyaro dad khayrkii wanaagga ku dadaala noqda war ilaahiina ka cabsada war shabaab iyo dhallinyaro ayaa nebiga garab istaagtay sallallahu alayhi wasallam war dhallinyaray ahaayeen innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa tahriib oo soo duuduubmay maanta iyo beryahaanba yaa qurux badanoo magaalada degan mobil iyo facebook heblaaya say heblaaya la hadla iga diya qoylada iga jooji wuxuu iibsanayaa ka dhegaha la gashto afar dhallinyaroo qol isla jiifta waay mid kastaa samacad baa dhegaha ugu jirtaa kulli markaad ka bixiso hal qur'aan iyo hal xadiid iyo hal qowl nebiga kuma jiro midna gabar baa ka qoslaysaa midna hees baa ku jira midna muusig baa ka dhawaaqaya walaalayaal ummad see ilaah ugu naxariisanaa subxaana wa tacaala war see ilaahay noogu naxariisanaa ma diidannahay inuu ilaahay dhagxaan nagu soo qubo haddiise naxariistiisana daboolin dhallinyaro rasuulku wuxuu dhahay dhallinyaroy war mid kasta oo baa agoodi kara ha guursado war qof kastoo gabar maskax lagu dhaqo
alla ka cabsi lagu dhaqo wax yar oo mushaar meel ka qaata ha guursado waa indhahana waa ku laabmayaan xubinka tarankana waa ku ilaalsanaana dhalinyaro nabiga hadalkiisa dhageysta sallallahu alayhi wasallam ibn mas'ud wuxuu leeyahay saasuu rasuulku noo dhahay haddaan dhalinyaro kooxdeeda nahay war saa sameeya indhahaaga hoos u aadaya dhaga mtaqaana farjigaaga xibinka tarankana waa ku ilaalsanaanaya maxay bannaanka la taagtaagayeen dhalinyarada cishaa marka la tugado maxaa loo xeroon waay wax ma jira guriga shukumaankii saaki uu ku soo qubaysto kuu kuusano oo qoyaan ah yuu ugu tagay hadduu tago iyo koobkii cana xale uu kuxba dhulka ku dhegay wax kale usii socdo male taasaa keenaysa inuu halkaa taagnaado inuu masaajid galbaabkiisa istaago inuu wixii meesha soo mara fiiriyo dumar ah waman lam yastadic facalayhi bisawm qofkaan keri karin ha soomo buu dhahay nabiga sala allahu alayhi wasalam ha soomo qofkaan awoodi karin war baa ammaysaji soomaaha intii alla ku deeqaayo soonka ku dadaal soonka wuxuu kaa goynayaa wijaa wuuyaayo shahwadana wuu kaa yarayn ilaahayna waa kuu dhaweynaa subxaanahu wa tacaala laakiin saaxiib sireesa laguma dhihin saaxiib hooseed hoos ka samaysa laguma dhihin gabdhihii dhibaato fara badan baad ku haysaanee ka daaya subxii waa la kicin la'yahay xaloo dhan buu sheekeynaa xaloo dhan buu wax been iyo waxaan jirin iyo qubxi ku daldalahay saanaan ku yeela intaan kaa bixina kanaan ku yeelaya oo beentii ah subxiina waa ka dhuumana wuxuu ka densanaa ee moomilka habeenkii waa haddana ku bilaabaya dhallinyaro waxa idin xafidi kara waa soonka waxa idin xafidi kara waa guurka waxa idin xafidi kara waa taaca ilaahay waxa idin xafidi kara waa inaad ilaahay u dhawaataan subxaana wa tacaala soonkaa laga celin jiray kuwii hore intay soonka badiyeen ay soonka laba jibaareen yaa rasuulku wuxuu dhihi jiray saa ha yeelina salaad baa laga celin jiray waxyaabo fara badanoo noocaas ah aawe saddexdii wiil ee inta guriga nabiga timid tiri camalkiisa noo sheega markii loo sheegayna mid yidhi aniga maba seexanaya habeen walbaa taagnaana waa dhallinyaro habeen walba tugana ilaan ka dhinto kii kalena anigana dumarka guurkooda dhan baan ka fogaanayaa sokoraa dhammaatay cafaaya dhammaatay iyo kankeen iyo maxaa lay dhahaya waa ka iska dhaafaya ayagoo dhan basharitooda iyo fidnadooda ka saddexaadna muxuu dhahay anigana waa soomayaa dahriga oo dhan in allaala intaan noolahay war saa ha yeelina waxa laga celcelinaya waa soon idinkana waxa laidin faray waa soon intaad soomi lahayd waxaa kaaga fiicnaa dembi gashamiya inaad gacanta ka qabsato gabadhood magaalada la martamiya dhallinyarada qaarkood waxaad moodaaba in jannadii ilaahay loogu ballanqaaday saasuu u socdaa laba gabadhaa dhexda oga jirta markaasaa wuxuu u soconaaba si mataqaanaa shaydaankaba ka xun sau u soconaya mutakabirnimada iyo isla weynida iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah meeshaa masaajidka albaabkiisu soo maraa xataa hadduu xishoon lahaa bocbocyada iyo meelaha jiiqda iyo keentuu la marla waxbay ahaan lahayd idaa lam tastaxyi fasnac maa shita haddaadan sariig lahayn waxaad doonta samey buu dhahay nebiga marka tobankan dambe aad aan u dadaalno tobankan dambe ilaahay subxaana wa tacaala aan barina soonkan soo soonnay inuu ilaah naga aqbalo juhdigana aad loo laba jibaaro qofkii ictikaafaa aad buu u fiican yahay ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ajir dheeraada ayuu markaa ka helayaa qofkii tobankan dambe kaca nabigaa yidhi man qaama laylat alqadri iimaanan waxtisaaba ghufira lahu maa taqadama min dambihi intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa tobankan dambe qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay halkaa habeen sadaqaad la baxdo salaad aad dukato baryo aad rabbi barido tasbiix aad la timaado khayrun min alfi shahr kun bilood way kaa khayr badan tahay laga yaaba inuusan cimriga xataa gaari lahayn markaa kadibna gabagabadii soonkaa la gaarayaa soonkii baa dhammaanaya mar allaala markuu dhammaadana ummad waxay noqonay raabix iyo khaasir qof ribxay oo liibaanay oo guulaystay oo soonkii alla ka aqbalay iyo khaasir khasaaray hoogay dulloobay dadka labadaasi u kala qaybsami doonaan ilaa xaq waxaan ka baryaynaa inuun ugu daro dadka raabixiinta ahoo ribxi doono faa'iidi doona soonkoodana ilaahay ka aqbali doono subxaana wa tacaala ilaahay waxaan ka magangelaynaa dadka khasaaray ee soonkooda inta lasoo duuday wejiga looga soo tuuray ee rabbi dhahay hoo soonkaaga uma baahniyo waciyaadu billaah kuwaan ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala inta xanuunsan caafimaad taama ilaahay ha siiyo inta jiran ilaahay caafimaad taama allah ha siiyo inta xanuunsan allah ha caafiyo inta dhibteena dhibka allah ka qaado inta kurbeysan kurbada allah ka faydo in allaala inta dhibaataysa dhibka allah ka rafaco shari shaydaan allah naga xijaabo dadka saamiyiinta soonkooda la aqbala allah nagu daro baabu rayaan dadka ka geli doona allah nagu daro dadka laga soo celin doono fadhin doona meeshooda ilaahay ha naga najiyay subxaana wa tacaala ilaahay qulubtana isu koos dumo sa
salaadaha allah naga aqbalo ibaadaadkii khayrkii iyo wanaagga sida aan ugu socono ramadaanka inta ku jirna markuu dhamaadana ilaahay saasoo kale ha noo qandiro ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xumaanta ka soo tagtay ramadaan dirtii goobii qaylaada meelii fisqiga meelii macaasiga masaajidka soo buux dhaafiyey ilaahay sidoo allah noogu sugo masaajidkii beedka allah ku sugo shaydaan marka la soo daayay wuu soo noqon doonaa masaajidka albaabkiisuu nagu sugi doonaa intii ka soo firxatuu raadin doonaa inuu ku darsadee shartiisa allah naga xijaabo shartiisa allah naga haayo tobanka dambe kuwa ka faa'idaysta allah naga dhigo ilaahay subxaana wa tacaala laylatul qadri kuwa waafaqa rabbi allah naga dhigo allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafa facfu cana allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafa facfu cana allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafa facfu cana wabilahi tawfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. khiyaarta salaf media ku xiran sheekha muxaadaradu dhameeyay ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad isagana ka siiyo annagana ilaahay subxaanahu wa tacaala kubii ku camal fala wacdigaas kana ajirsi ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.